أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوب تهي مع السند كسو دوال وراركي ودن بي يحوك حساسي يدوهاني محمد عبدالله فرماجو أومر كلا استعمالي خورقور إيا لفتقرين مامول قبلي ديدا سياسة أهان تاغير سن دوهاني محمد عبدالله فرماجو قاركو دا أيا كسو هر جيستي خورالكي كسو بحي قدقا دورشو إنك إلاغو مدييي xiliga daarinta xilibanada cusub qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha galmudug axmed abdi kaariyo qorqor ayaa lagu sheegay in qoraalkii ka soo baxay gudiga doorashooyinka heer federaal uu baalmarsan yahay heshiisyadii doorashooyinka ee hore loo gaaray waxa uu sheegay madaxweynaha galmudug in gudiga doorashada heer federaal in ay qaadeen tallaabo ka baxsan awoodda waxa uuna caddeeyey inaysan aqbali doonin jadwal iyo go'aan aan ka soo bixin madasha wadatashiga qaran دوهاني محمد عبدالله فرماجو ايا مركلا ستو ساو استعمال ايا خير غرين قدقا دورشوين كهير فدرال وحي قادين تلابو كبحسن اوود وحينا كسوهر جيستين هشيسيا دي ايا هبراعيا دي دورشوين كهدب دولة دا قلمودوك وحي عدين ايسا اينا ايسان اخبالي دونين ايا لغو يري مدحوينها قلمودوك ايا اوود دنبين تيكا ديگي وحكستا او عقابت كو نقون كرا دنبايستير كهنان كدورشوين كوحا اونا شيغي go'aamada noocan ah in ay leeyihiin golaha wadatashiga qaranka go'aankan ka soo baxay madaxweynaha galmudug ayaa la tuhmayaa in ay gadaal ka riixayso filla soomaaliya oo mar kale rabta in la abuuro jahwareer siyaasadeed si mar kale dib loogu dhigo doorashada madaxweynaha qaranka madaxweynaha koonfur galbeed ayaa asna la adeegsaday dhinaca kale qoraal ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka koonfur galbeed ayaa looga soo horjeestay jadwalkii ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaalkaasi oo lagu caddeeyey waqtiga ugu dambeeya ee la dhaarinayo xilibanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya sidoo kale waxay sheegeen koonfur galbeed in ra'iisul wasaare Roble iyo guddiga doorashooyinka federaalka midkoodna uusan wax kaalin ah ku lahayn soo xareynta iyo dhaarinta xilibanada la doortay qoraalkan uu baahiyay xafiiska lafta gareen wuxuu awood siinayaa baarlamaanka tobanaad ee waqtigu ka dhamaaday iyadoo lagu tusaale qaadanayo baarlamaankii ka horreeyay ee sagaalad dowladda koonfur galbeed waxay caddeynaysaa in aysan waxba kala socon jadwalka la faafiyey ee ku saabsan hannaanka loo marayo isu keenista shahaado bixinta iyo dhaarinta xildhibaanada la doortay ee labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya sidaasi daraaddeedna warqadda soo baxday aysan ahayn mid dhaqangal ahi ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay lafta gareen sidoo kale koonfur galbeed waxay sheegtay in keliya ay aqbalayso jadwal iyo doorasho ay ku heshiiyeen madasha wadatashiga qarankaas oo ku yimid wadatashi ay ka qayb qaateen dhammaan dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka banaadir dowladda koonfur galbeed waxay xaqiijinaysaa in xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka heer federaal wax kaalin ahi oo sharciga waafaqsan aysan ku lahayn u yeerista iyo qabashada dhaarinta xildhibaanada la doortay ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay lafta gareen sidoo kale maamulkaasi wuxuu ku doodayaa in waajibaadkaasi uu u yaalo baarlamaankii waqtigiisu dhammaaday ee tobanaad si kastaba ha ahaatee dhowhane maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa nimankani iminka shirqool xooggan ku riday maadaama beesha caalamka ay taagan yihiin qof kasta oo doorashooyinka carqalo ku noqdo in cunaqabateyn xooggan la saarayo dhinaca kale arrin naxdin leh dad gaajo iyo harraad ugu geeriyooday degmada ceelwaakh xaaladda abaar ee ka jirta degmada ceelwaakh ee gobolka gedo iyo deegaanka ku hareereysan ayaa saameeyey dadka iyo duunyada ku nool iyada oo dad fara badan oo xoolaley ahi ay halkaasi ka barakaceen ilaa iyo shan qof ayaa lagu soo warramayaa inay halkaasi gaajo iyo harraad ugu dhinteen sida ay xaqiijiyeen mas-uuliin ka tirsan maamulka degmada ceelwaakh xoolaha ayaanan haysan baad iyo biyo ay cabaan waxayna ku nool yihiin cunto dadku gacanta ka siiyaan halka maciishadana ay cirka isku shareertay ayuu yidhi mid ka mid ahi dadka ku nool ceelwaakh oo la hadlay warbaahinta guddoomiyaha degmada ceelwaakh ee maamulka jubbaland ibraahim guuleed aadan ayaa tilmaamay in xaaladda haatan taagan tahay mid faraha ka baxday una baahan in wax deg deg laga qabto sidoo kale wuxuu sheegay in saamaynta abaaraha aysan ku ekeen deegaan oo keliya iyadoo ay ku baaheen deegaano soomaaliyeed oo aad u fara badan isla markaasina xilligaani aysan jirin maamul iyo dowlad ay gurmad ka helayaan degmada ceelwaakh ayaa ah degmada keliya ee uu maamulka jubbaland maamulo ee ka tirsan gobolka gedo waxaana dadka ku nool saameeyey abaarta ka jirta inta badan gobollada dalka soomaaliyeed halka dhowhane maxamed cabdilaahi farmaajo iyo qabiilkiisa ay gebi ahaanba ka mamnuuceen maamulka jubbaland in deegaanada gobolka gedo ay maamulaan isla markaasina dadkaasi loo cadaalad falo dhowhane maxamed cabdilaahi farmaajo malaayiin iyo malaayiin doolar ayuu ku bixinayaa laaluush maamulka gedo ee garbahaaray qabiilkiisana joogana waxaa uu diiday in maamulka jubbaland ay ka howlgalaan hase ahaatee dadka deegaanka ahi
ee halkaas ku dhibaateysan xataa lacag masiinayo oo biyo ay cabaan ay u baahan yihiin asigeena maamulkii awoodi lahaa in ay gargaar gaarsiiyaan ayuu u diiday fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah fadeexad culus oo soo wajahday maamulka gobolka banaadir iyo doohane maxamed cabdullaahi farmaajo kadib ummadda soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada muqdisho qayaano xoogan iyo canshuur xaddaaf ay laga qaado canshuurta iyo shatiyada gobolka banaadir waxaa gacanta loo geliyey shirkad gaar ahi oo lacag kasta oo laga qaado guri iyo goob ganacsi waxaa dul saaran lacag aan akoonka dowladda geli doonin taasoo la siiyo dadka shaqada qabta askarta ilaalisa taliyaha xukuma taliyaha saldhigga iyo guddoomiyaha degmada lacagahaasi waxaa loo bixiyaa magacyo kala duwan waa qayaano qaran oo ay ku heshiiyeen filla soomaaliya iyo maamulka gobolka banaadir nadaafadda gobolka banaadir waxaa gacanta loo geliyey hal shirkad haweenka nadaafadaha midba waxaa lagu qoray maalin kasta 200 oo mitir oo dhulxaaq ah bishiina waxaa loo ballan qaaday $10 waxaana la siiyaa diseembar oo keliya labadaani shirkadood hal qof ayaa leh sida aan xogta ku helnay waxaana gacanta u geliyey dhowaane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo cumar finish shirkadihii korontada waa heshiiyeen iyaguna qiimo go'an oo la kordhiyey ayaa dadkii lagu dallacay dadka muqdisho waxaa dhibkaasi maaliyadeed u sii dheer amni darro xoog leh oo dharaar iyo habeen ahi abaaro iyo sicir barar aad u xooggan haddaba reer muqdisho dhan kasta culays ayaa laga saaray xataa hooyooyinkii waddooyinka xaaqayay bil kasta mushaar lama siiyo laakiin shirkado gooni ah ayaa loo xiray isla markaasina lacaga aad u xooggan ayay ka qaataan dhowaane maxamed cabdullaahi farmaajo asiga ayaa cumar finish soo magacaabay cumar finishna sidaas ayay u dhaqmayaan shaqaalihiisi iyo shirkadahaasi gacanta loo geliyey hooyooyinkii duhurka cad oo qorraxda aad u kulushahay ayay waddooyinka waaweyn gacantooda ku xaaqaan dhinaca kale war culus jubbaland oo soo saartay liiska 16 kursi ee taalla garbahaaray guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee jubbaland ayaa xalay shaaciyey liiska 16 kursi ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada garbahaaray warqad ka soo baxday guddiga ayaa lagu sheegay in doorashada 16-kani kursi la qaban doono muddo 2 toddobaad gudahood ahi inkastoo aanan la shaacin deegaanka lagu qabanayo maadaama garbahaaray isqabqabsi xooggan uu ka taagan yahay weli lama shaacin wax xal ahi oo laga gaaray khilaafka ka jira maaraynta doorashada garbahaaray waxaana dhammaaday oo shalay ku ekaa wakhtigii loo asteeyey in lagu soo gebagabeeyo doorashada baarlamaanka federaalka soomaaliya waxaa jira warar aan la xaqiijin oo tilmaamaya in jubbaland ay doonayso in doorashada 16-kaasi kursi loo wareejiyo degmo kale oo jubbaland ka tirsan maadaama garbahaaray la isku raaci waayey warqadda ka soo baxday jubbaland kuma cadda halka lagu qabanayo doorashadaasi iyo wakhtiga rasmiga ahi ee la qabanayo marka laga reebo in ballanqaadku yahay in 2 toddobaad gudahood la qaban doono si kastaba ha ahaatee dhowaane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo qabiilkiisa ayaa weli ku dhegan 16 kursi ee garbahaaray waxa ayna diideen in gebi ahaanba maamulka jubbaland ay cagta soo saaraan iyo guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble dhinaca kale dhibaato kale xooggan oo loo geysaday shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada muqdisho shirkadaha bixiya adeega korontada ee magaalada muqdisho oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ayaa sheegay inay qiimo kordhin ku sameeyeen lacagta korontada shirkadaha oo ah 3 shirkadood oo kala ah beeko muqdisho bower iyo blue sky ayaa sheegay inay halkii kilowatt ay ku dareen lacag dhan 10 senti war saxaafadeedka ka soo baxay shirkadahani ayaa lagu sheegay in qiimaha shidaalka uu 6 bilood ee ugu dambeeyey uu gaaray qiimihii ugu sarreeyey taasna ay culays ku tahay shaqadii ay u hayeen bulshada soomaaliyeed shirkadahani ayaa sheegay inay qiimaha korontada ku dareen qiimihii ugu hooseeyey ee la awooday in lagu daro kadib shir muddo u socday haddaba si loo wado adeegii korontada ee bulshada aan u haynay waxaa la isla gartay in qiimaha kilowaadka wax laga beddelo iyadoo aan tixgelinayno duruufaha adag ee lagu jiro ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay qaar ka mid ah shacabka muqdisho ayaa aad ugu carooday go'aanka ayada oo baraha bulshada ay qabsadeen qoraallo lagu cambaaraynayo go'aanka shirkadahaasi shacabka ayaa sheegay in xilli ay wajahayaan sicir barar xooggan iyo qiimaha cuntada oo aad u sara kacay aysan ka filaynin shirkadaha inay culayska ku sii kordhiyaan hase ahaatee shacabka soomaaliyeed meel kasta cariiri ayaa laga dhigay korontadii waa lagu qaaliyeeyey biyihii sidoo kale cuntadii la cunayey aad ayaa loo qaaliyeeyey shaqo ma jirto qoraxyada iyo amni darrada kaba sii daran dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka